Walaalkay way jirtaa, way jirtaa, doorashadu way jirtaa, baran kamay dhicin, baran kamay dhicin, waana la dareensan yahay oo dowladda sheegana, warkuma sheegana. Arrin maana dhow baa dhacay, xoogaa mudaharaad yar baa dhacay, runteedna meel haddii waa jirtaan Soomaaliland askar u joogta, laakiin aan maamul ahaan ku joogin, laakiin dafadiro dadka musuumada sheegta, laakiin mushaaradooda ka qaata ma garab. Haddii kaasi dhacday walaalkacali, adigu gudnaan baa xoogaa mudaharaad samaysay oo arrimaha doorashada iyo Soomaaliland dooni mayno. Adigu dhallinyaraa Soomaadaale baa adigu rasaasi wax ka dhacay meeshii, baa rasaas baa la isku riday, dad shacaba baa ku dhaawacday ma garab. Dadkaasi Puntland bay taageersan yihiin, Puntland bay taageersan yihiin, shacab Puntland dhisaday ahaayeen oo afgaartooda iyo ficilkooda ku hadlaaya ma garatay. Runtiina dareenkoodu yahay doorashada ka jirta xagga Soomaaliland ku eedeynaya ma garatay. Walaal xoogaa khasaaraa ka dhashay, adigu 8 qof baa ka dhaawacday oo khasaara ah.